السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أستاذ عاشقين بارشل فراكشن عندي كوميسيشن مركا تصالي لعب بقية نوح لإلى إكسبرس إنا بارشل فراكشن وحضو لكتا قاب بارشل فراكشن أما بارتس كان جاجب وكيم مركا هروي تصالي لبوية حوين إكس بلاس 5 دفار باي x minus 3 x plus 1 sometimes waxaad ka taa in maaragtay lagu si kala qaadaba hada tusaale hore asan lagu ma si kala qaadin markaas wa fool da maxan lagu si diyaariyo way marka intaas waxaan oranay waxay coefficient la tahay Hold it on ta form can x minus 3 eva so gasa into mouse case amana b so gasa into mouse case log in what has is x plus 1 wait sorry maka saata waxaan ila hoos seeno maka qiimaha a b mahayn a b was touch up xagiisii sare marka oo rooli touch up wada haysa xagiisii hoose wada haysa yaani inuu kiimo labaan touch up minna hoosiisu x plus 3 hay minna hoosiisu hay x plus 3 laakin tibixdan baa rabaa in meesha la kala yidani la kala jabiyo marka si tibixdan u kala jabino oranayno tan laba qayb ma oranayno waayo kuwan bay ku tacluuqaysaa kuwan ba xiriir la leedahay marka waxaan sameynaynaa hoos yaash iska saarayna marka x minus 3 baan dhacs ku dhufanayna xaga x minus 3 ku dhufo lagu dhufo x plus 1 xagana intana soo wata si marka intana inuu soo bado horgalayaashan sarayaashu inuu soo yimaadaan meesha marka xaga markeenu inta in la ku dhufana way isla baxayaan inta intana isla baxayaan marka wala iska fahamsan mar malaynaya yaani halkan waxaa lagu dhufanayaa x minus 3 x plus 1 marka isla baxayaan intaan isla baxayaan halkana in saas oo kale x minus 3 iyo x plus 1 sorry taas way gaay dheeraatay way marka hagan wax ku soo dhaay x plus 5 ku soo dhaay hay lamid taa markaas marka kuwana isla baxayaan kaana makan buu la baxayaa kaana makan buu la baxayaa maya saas in lagu qaldaba maaha intan way isku dhufsan yihiin marka intan was waa tamarna ila plus baa u dhexaysa mootig plus baa u dhexaysa ma kala qaybsan yihiin laakiin kuwan waa hal maroon hal jajab keliya walow kan sare ha kala qaybsanaa laakiin waa hal sareeya laakiin kan waa laba jajab kala gaara jajab hoose sareeya leh jajab hoose sareeya leh marka waxa lagu dhufto yaani mid kastaba gaar buu wixiis ugu dhacaya maaha saas weeye marka marka hore inta been qaadayna biida ku dhufo marka intan biida ku dhufana tusaale ahaan ma horta eedan hor qorayna eeda xaggeen oo taaleen eeda horusiino marka intan aynu ku dhufana intan oo soo waata yaani x minus 3 x plus 3 gaas isugu isla baxayaan halba iska noqon halna dee nothing isna samaan samaya marka intan isla baxaan x plus 1 kana intan buu ku dhacayaa marka waxa noqonaysa a times x plus 1 log eedan sodik meesha taala marka in b divided by x plus 1 ku dhufan x minus 3 times x plus 1 yani x plus 1 x plus 1 cancel is cancel garan x plus 1 iyo isla yimaana soo calaamad marka x minus 3 soo b ku dhacaya kana sa b times x minus 3 way sheekada marka halka marayso soo horo soo sheegnayba agasta wam identity waxaan hadan ka hadlaynaa waa equation identity weeyaan marka identity waxaan nidi values badan buu qaataa yaani la gelin karaa oo lagu bedelin karaa way coefficient qaybahan way coefficient marka 0 ama 1 marba wixii 0 ka dhigaya oo qayb kamida equation ka qayb kamida qaybahan naga saari 0 ka dhigaysan qayb kale u raadino ay raadina marka hadda si aynu a qiimaha u helno waa in intan 0 ka dhigna
inta zero say wadigana ega sta sin zero wadigana yani waxaan rabnaa intan bracket ku zero no zero no bidan ku soo dhaco bidan ku zero ku dhacana de zero sabab ah marka 3 gan maxaa man 3 gan maxaa marka loo geeyo ka dhig 0 plus 3 marka horena marka ugu horeysa ee waxaan ku bedelaynaa 3 x 3 ku bedel meel ka soo yeestaalo 3 ku bedel haa ka bro x 3 plus 5 ka noqonaysa oo lamida ee hakana 3 plus 1 dhig plus p hakana 3 minus 3 dhig hakan isteed ba soo baxday halkana waa 4 4a ku dhufa waa 4a sorry hana soo balas way marka 3 minus 3 waa 0 soo ma 0 no b ku dhufa 0 marka 0 waxba na tarmaayo marka waa a wuxuu la mid yahay 4a dhanka sa 4 u qaybi kana 4 u qaybi a marka maxay la mid tahay a 2 la mid tahay markaas marka a maxayna soo baxday ee marka laba ina subaxday. Okay. Sidaas si la mid ah waxaan rabnaa iyana maadaama x t haysano a-di waxaan haysanaa a-di laba maadaama haysano b-di la subaxayna marka equation-ka ma ku noqonaa wali markaas x ta maxayn dhigana yani seen hadda waxaanu haysanaa soomaaha xasuusto a baan haysanaa soomaaha b se la soo baxno waa in qaybtan eedu ay 0 noqoto marka a maxaa 0 ka dhigi kara intan ee eedu ku jirto ay ku dhusantahay maxaa 0 ka dhigi kara si eeda ay waxaan baynaga baxaan meeshaan waana halkan bracket-ka 0 ka sameynaa kadibna eedan yana 0 noqonaysan qulaca marka waxaan sameynaa waa a waa plus 1 kan kan minus 1 bay ku bedelaynaa meel kasta ka sala minus 1 ku bedelo ega sakan minus 1 dhig plus 5 waxay la mid tahay a minus 1 plus 1 plus b minus 1 minus 3 marka kan waa 4 wala kala go'aya hagan waa 0 marka 0 a ku dhufna waa 0 waxaa lamid tahay hagan waa minus 4 minus 4 na b ku dhufna waa minus 4 b same b loo subaxan dhigasa minus 4 u qaybi kana minus 4 hagan minus 4 marka b maxay lamid tahay 4 divided by minus 4 waa minus 1 aad garatay soomaa marka a waxna a na waxna haysanay a na waxna haysanay 2 a 2 na haysanay marka a na waa 2 way marka shaqo marka halka marayso labadii baad haysataa maadaama labadii ba haysano labadii qiimo maadaama haysano question keen meeshi xarfiin u yaalay midhigan agas minus 3 ba ahayd loo geeyey b agas plus 1 marka waynu ku bedelaynaa maxaan ogaysa marka eeda wax 2 bayn dhiganaynaa loos dhiga agas minus 3 loo geeyey marka bido minus bay waata marka waxaan ogaysa minus 1 agas plus 1 marka ma aha in laba calaamad meesha ku jira marka weena minus plus ku dhufana waa mihiin meelahaas waa meel lagu qadabo inta badan marka waa isku hubisaa plus minus ku dhufa waa minus marka waa laba dee calaamad saan suma bool oo li kaa waa inay marka isku dhacaan oo meesha minus soo hara haday ma laba minus siina waa isku dhacaan oo plus soo hara meesha haday bila siina saas kale weeyaan marka 2 x minus 3 minus 1 x plus 1 marka chachab keeni single fraction ka aha qaabka ahaa wuxuu ka yimi labadan jajab ka shaqeyno aynu qaabka LCM ku raadino ayaga isma soo sheekada dheeraad marno markan ka shaqeyno sanab buu na soo baxayaa kaas waa maasan tii shaqaleeyo su'aalaha comment kaadi ugu soo gudbin wixii qaladaad aragto siina sargeysa dhig kaga faahfaahsan maasan tii assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.